caawa qaybti suugaanta ama taxanaha fanka ah oo aanu ku waraysan doono fanaanka weyn ee maxamed muugaliban. Halka aad heestaas ka dhagaysanayseen uu noo qaadahayey cumar ruule. Waa idaacadda codka mucaaradka Soomaaliyeed ee Radio Kulmis, codka jabhadda badbaadinta Soomaaliya SSF. Hadii goraalana waxaad naga dhagaysataan mawjadaha 100.3 MHz ee gaagaaban, saacaddu markay tahay 9:19 geeska Afrika. Maanta oo taariikhdu tahay 29 January sanadka 1980, waxaanu jeclaan lahayn inaanu qaybtan dambe ee sugaanta, sidaan haddaba idiin sheegay, aanu ku waraysano fanaanka weyn maxamed muugaliban iyo taariikhdiisii nolosha iyo sidii uu uga qayb qaatay fanka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka aanu daadihin doonaa wariye Cabdirashiid Anseed Qoor. Taxanaha fanka ee suugaanta Soomaalida aanu ku soo bandhigno waxaa caawa noogu marti ah maxamed muugaliban oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu horeeya. Maxamed Mooge runtii wuxuu noqday ama heesaha uu qaaday ay noqdeen kuwa dad badan oo Soomaali ahi ay aad ugu riyaaqaan dhegaysigooda. Heesaha uu tiriyaana ama cid kale murtidooda ka timaadaana badana waxay wax ka tilmaamaan caashaqa gubaabada wadaniga ah, iyo marmarku la yiraahdo kama maqnaa siyaasado uu wax kaga tilmaamahayo waayaha marka lagu jiro oo uu ku sifaynahayo wanaagiisa iyo wanaagdaradiisaba. Markaas haddii aan barnaamijka usoo gudagalno, Mr. Mooge, bal ugu horeynba asalkaba waxaad wax nooga tilmaantaa fanka iyo waxa uu yahay. Fanku macnihiisu waxa weeyaan waa wax loo dhasho, waa wax jira, waa wax jooga, waana wax dhammaanaya, ma dhammaan karo, laakiin waa wax bilow lahaa ilaa dhammaadkiisna aan la gaari karin. Waxa weeyaan matal haddii fanka Soomaalida aynu ka hadlayno, waxa ay ka mid tahay maynaan lahaan jirin kaman iyo durbaan iyo kitaarad aynu garaano, laakiin fanku Soomaali ahaan marka aan anu ka hadlayo sheegii waxa weeyaan heeska aan samaynaya wuxuu ku dhisan yahay dhaqan. Matalan waa labalaba miran, waxa weeyaan ciyaar miran. Matalan haddaad ka soo qaado helloy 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 waa laba eri, waa labalaba, way lamaan yihiin. Haddaad barxadaha eegto waa labalaba, belooleeyo wiilkow belowiyo below yeele, waa labalaba miidhan weeyaan gebigeeduba. Helloy helloy haddii aynu usoo qaadano, haddii matalan fanka aan dib ugu noqdo waan eego dhaantada matalan, waxaad garan kartaa in heesa axmed maxamed guuduu sameeyey shimbir ninka la yidhaahda, waxaa jiray inay dhacday inuu heesa dhaantada markii awel balwada oo keliya ay jirtay uu heelooyinkan iyo nidaamkeeda iyo sida wanaageed uu yahay uu sameeyey. Qiimo gaarana anu aan ugu hayay ninka, waayo waa nin sameeyey buu ahaa, waana wuxuu sameeyey, waana wuxuu galay uu sameeyey. Matalan Jamal waani oo jinaad leed na jinaad leed, waa dhaantadii adiga marka aynu raacin caruurnimadii hataadu noqoto waxaa jiri jirtay maqalay warlaay malagu waramayna cali la dilay oo cumar la dilay. Matalan haddii aynu dib ugu noqono kebida marka ay dumarka Soomaaliyeed samaynayaan, gabadha kebida kalindarane adan kintusi diyane geed ba geed kawbeer laga garaye galool muri mulaari gabadha kebida lahayn kaa
qalin daranay adaankaygu siiyey. Maxamed Nooge, maanta waxaa tahay fanaan weyn oo Soomaalidu runtii ay qadariso. Kolka waxaa ayna si rakooban nooga warbixisaa, bal sidaad arinta fanaanimada ah ku soo gashay ee aad ku bilowday. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa jirtaa waa hibe Ilaahay uu ku siin karo, waxaad bilaabi karta maaha, waxaad u dhalan karto. Waxa ay tahay bilowga xitaa maalintii ugu horreysay. Waxaan anigu jeclayaa inaan Cabdirashiid kuu sheego Yuusuf Ismaaciil Khalafni la yidhaaho macalina iyo ahaa 1904 in annaga uu elementariga ku jira uu iweydiiyey annagiioo aan uguna yaraabaan filaya da-da dadku malaama jeclaa, laakiin anagu waan in dooro waan jiraa imaka, laakiinse waan iska ogolay anugu berigaasi haddii aan la yidhaahdo. Yaa waxaa dhacday in ninkaa Yuusuf Ismaaciil Khalaf la yidhaahda oo aanu aakhirkiina saaxiibba noqon, laakiin beriga macalini ahaa in weydiiyey in anugu weliba u yar haddana iskuulka hadda uu yidhi ninka qaada maxfuudad, waxaan siinayaa 4 buug iyo dhowrkaa qalin iyo dhowrkaa mumsaxadood. Markaasaa waxaan heesay anigii baa bilaabay, waxaan ku qaaday sahayak naran wadayni naka fi yadi wadai lmizah alati tala qadi wabtadi sahayra ma murin waha timu damyan kalurji wa nafki ghayri waxa weeyaan waa hees weyn oo caana oo suudaanku caana weliba mulcaamadii baan markaa kusoo bartay weli aan elementary iskuulkii markaa ku jiro mulcaamada iyo nin ka soo barbaara ah. Maxamed Nooga Liibaan, kolkii uu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare gaaray waxa uu ku biiray oo ka mid noqday barayaashii Soomaalida ee hoos joogay wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda. Si weyna wuxuu uga mid ahaa, sida aan kulay anigu xusuusnahay, dadkii waxgaradkeenna Soomaaliyeed ahaa ee u guntaday dagaalkii lagu qaadayey aqoondarradii dalka tiilay iyo sidii loo heli lahaa mujtamaceenna oo xagga aqoonta tilaabo horumar la ka qaadaa oo wax ku ool ah. Waxaanu taa iyada ah ku soo bandhigi jiray heeso gubaabo ah marka laga reebo barnaamijkiisii uu ka waday dugsiyada Soomaalida. Heesaha waxaa ka mid ahayd heesta dhagaha ardayda Soomaalida ee beriga iyo kuwa maantaba ka guuxda ee sheegaysa kaalinta lama huraanimada ah ee macalinka ee uu dalkiisa kaga jiro, sida tacliinta u tahay waddadii kugu ridaysay jidka horumarka ee ku geysta iftiinka iyo nolosha dhabta, iyo weliba in qaran jiri karo iyo in kale tacliin la-aan. Marka Moogow, bal haystii caynka ahayd anoo filahaya dad badan inay niyadooda xiisad gelin doonto oo kicin doonto inoo qaar. Waxaanahay waanada macalinka, waxaanahay waadiga dugsiyada, waxaanahay waanada macalinka, waagi beriya ubax laga waraabsho, waxaan ku warwareynaa waddankiina wuxuu barta oo xambaar waajibkiisa, oo xambaar waajibkiisa, waasimiino waabaniino warwariginiino weewe aniino, waasimiino waabaniino warwariginiino
wadankeenu wadmihii jirkeenna waraabinaaydiigu wanku werwariina maxamed heestan qudhaydeed waxay xusuusisay berigan anigu ardayga ahaa ee aan yaraa ayay waxay ugu dhiirin jirtay inaan tacliinta laftigayga wax ka barto waa tahay waxaanu tacliinta qura kugumaan dhiirin laakiin dalkaaga in aad dar yeesho oonad cidna ku hadlayn baan kugu dhiirin maxamed mooge heestaa ka sokow wuxuu tiriyey heese kale oo bulshada soomaalida ku guubaabinhayo isagoo dhinacda jacayl uga hekeysiinhaya kuna tilmaamahaya sida weli ummaddu u dambayso iyo sida loogu baahan yahay aqoon kumankan aad cadada ka dhigatay ee aad had iyo goor walwaalaysid dhul badan oo soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedana la martay adiguna aadba tiraahdo kamankaygii aan ogaa meelahan la dalmaray miyaadan isaga heeso u tirin mowge heeskan kamanka kamankaygana baale sida aad heestanba ka dhandhansanaysaan mr mooge kamanku wuxuu u noqday dawood dejisa marka uu ismadax maro amaba xaaladaha nolosha ee dabiiciga ahi ay ku furan yihiin waa hagaag fanka iyo fanaanka soomaaliyeed wuxuu ahaa wax isdaba yaal oo taxano ah oo hadba heer ama marxalad ka gudbahayay ilaa iyo aasaaskiisiiba markaas maxamed mogow waxaad waxyar nooga taabataa bal aragtidaada waxa fanaanku yahay amaba ninka cabiraaga ee dadka u soo bandhiga umuuraha suugaanta ku lug leh sida aynu ognahay cabdirashiid aadan seedow fanka soomaaliyeed sida aad u sheegtay marxalado aad iyo aada u kala duwan iyo soo maray mar uu miyi jiray iyo markii la magaaleeyeyba marka waxaa jirta cabdirashiidow in fanaanku haddii uu yahay gabayaa heesaa ama mu-allifba inuu yahay muraayaddii shacabka ee waxa ay qabaan dowladda ama dadweynaha intiisa kaleba u tabiya markaa fanaanku waa macallinka dadweynaha fanaanku cabdirashiid riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku biliyo ee wuxuu u sameeyaa inuu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo wax lama gashan karo cabdirashiid fanaanka ee waxa weeyaanka ra'yigiisa aqoontiisa iyo waxa isagu uu qabo shucuurtiis uuna ay tahay cabira marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calanu leh waa macalin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhigo isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rekoodhada markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura waxna kordhiya weliba sii kobciya mr mowge markaad fanaanka sidaad ku tilmaamaysid ma waxaadna leedahay waa fikrad aan cid kale ka dambayn murtida yaab kale ee aanu ku aragno ninka fanaanka ah waad mahadsantay cabdirashiid waxaa jirtay lixdankii ama lixdameeyihiiba ama xoriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebi jireen ama heesi jireen
iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajigliin iyo inuu dhigi jiray ruwaayado aad iyo aad caanu ah. Waxaad ka soo qaadaa maalan ruwaayadii ubaxlamuudiyo oo kale oo aad heesaheedii adiguba ka xusuusan tahay maalan. waxaa jirtay cabdirashiid inay siyaasadi ku jirtay, inay tusaalooyin ku jireen dad dadweynaha mashaakil taagnaa oo mujtamac markaa haystay la barayay. Waada nin la odhan jiray Saxaradiid Maxamed oo ka shaqayn jiray howlaha guud berigaasi. Maalan waxaad kasoo qaadaa xamar ee ruwaayadii ahayd ee isma og dhigihii bay aslaysaa ee Cali Suule uu sameeyey. Waxaad kasoo qaadaa iyada oo maalan xoriyadda uu fuul ku lahaan jiray, iyadoo berrito oo kale doorasho ay joogto oo dalka oo dhan laga votaynayo, dariiroga laga sii daayo oo le ama lay dooriyay ama daafinta qaad oo kale. Bal maalan waxaad kasoo qaadaa ruwaayaddii ahayd Shabeelnaagood. Waxay ahayd ruwaayad mujtamaca si dhaba u taabanaysa oo mashaakil ijtimaaci ah oo maalan ay ka mid yihiin furrinka oo kale maalan, oo ay ka mid yihiin maalan dabeecadahan xun ee ay dhalinyaradu ku kacaan oo kale, mid daaweynaysa bay ahayd. Maxamed Mowge Liibaan wuxuu noqday fanaan weyn oo xiisaha loo qabo heesihiisana aad ka arki karto goobaha laysugu tago siiba mararka la nasanhayo ee nafta loo raaxaynayo. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Mowge balaniga qudhayda inaad igu dhufatid iyo weliba dhegeystayaasheeda barnaamijkan Taxanaha Fanka Soomaalida. Heesta alkudhegeeda aan ka xusuusto babaygii jamaame ee runtii igu dheer. Heesaha uu qaado ay yihiin dabtii kuwo hadallo iyo faallooyin laga keeno, waayo waxay u badan yihiin qaar marka uu ku luuqaynahayo uu ku jaangooyo muusiga heesaha ama heesta markaa socota. Markii taa iyada wax laga weydiiyey Mise Mowge, waxa uu ku jawaabay, waa arrin aniga ii gaar ah oo aan ku doonahayo
in aan miraha heesta dhaqso loo ogaan macnaha aan loo baran muddo ama heesta aan looga xiisan dhicinba. Taas iyada ah bal waxaad ka kari kartid mooge naga maqashay. qaybta aan naga siisay barnaamijkayga kan taxanaha fanka soomaalida. Waxaana jeclahay inta dhegeystayaal barnaamijkayga kan aanan ka bixin taxanaha fanka ee toddobaadka kan inaan idinku dhaafo hees ka mid ah heesaha maxaad mooge oo ka waramaysa dunida tan aan ku noolnahay sida ay isu badbedelayso oo waaba waaga ka dambeeya uu ula soo baxahayo gad cusub. heestuna waa heestii ahayd adduunyo. Thank you.
heestaas adduunya waxay ugu dambeysay barnaamijkii taxanaha fanka, waxaanad ka dhagaysanayseen
Yeah.